تنجيل جبري إبراهيم عبد الله سفير كصومالي يدل ككينيا يقار كمية ديملاسيين تسفارة الصومالية ودن كان يأي حرون تكسروي ودومي أقل كسرية بارلمان كدل كمدن عبد حاشي عبد الله وكرمير كويمد حرون تسفارة سفير كصومالي يدل كان كينيا تنجيل جبري إبراهيم عبد الله أي قدومي أقل كسرية بارلمان كجمهورية دفتر الصومالية مدن عبد حاشي عبد الله وجور بيجي هولها سفارة دايوها يسقول شدة الصومالية يدل يدبد قيم هذا isagoo Xuseen xarunta ay tahay safaaradda ugu weyn ee ay Soomaali ku leedahay dalka dibadiisa Danjiri Jabriil ayaa sidoo kale gudoomiyaha u sharxay wada shaqeynta kala dhaxeysa jaaliyada iyo gudiga ganacsatada Islii oo Xuseen door muhiim ah ka qaataan adeegyada safaaradda oo ay bulshada isla markaana ay ugu gacan ku hayaan dhismaha masjidka laga dhisay xarunta safaaradda safiirka Soomaali ee dalka Kenya mar uu ka hadlay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhaxeeya Soomaali iyo Kenya ayuu ku sheegay inuu marayo halkii ugu sareeyay isla markaana uu ku dadaalayo xoojinta xiriirka wax wada qabsi ee labada wadan gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa kormeeray qaybaha ay ka kooban tahay xarunta safaaradda sida qaybta bixinta baasaboorada oo laga sii warbixin ku saabsan hanaanka ay u shaqeeyaan dhismaha cusub ee safiirka loo dhisay majidka laga hirgelinayo xarunta safaaradda kadib markii uu yiraahday kii hore iyo qaybaha kale ee safaaraddu ku shaqeyso gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ka maadiciyay soo dhaweynta loo sameeyay ayaa ku boogaadiyay safiirka iyo holadeenada kale ee safaaradda adeegyada ay u hayaan bulshada Soomaaliyeed isagoo ku booriyay in ay si laba jabaaran gudashada waajibaadka loo igmaday Maxamed Macan Xasan Waidka warbaahinta qaranka Nairobi Kenya